ما
maalintaad beer u dhaqaaqlaba cid baa inala dagaalamaysa
shaareeda yaa illa qabtay dadkii wax. قاعد مع السيرة بارا لواين يقول لي نقالي. لكن والله دقالوين عدو دبدو كلية بلهي إنك اللي تقيل هو بضل وماشي على صعوبات كندي والجيران لكن هذيك سنة جاي لك هو عدو بس هكا عدو شيشاي واسكاي لكن كان كودا هكا لك هذيك سنة إسكبال يجي كريس وابو بارك ثاني أبي أسأل سعبو خلاك يوم مريا كوي نتقال بغاري ويلو يلا وانا لو دي دولا هدو لها إلا دو إلا أنه لا تقال أنه عدة قدية سؤال لن دنيا تبت بمارك هالي كوكت ما دينا لا تقال أنه أي نوبة لنا وحا أي نوبة لنا إذنك أنا نقول الدردار بيا إلا سوح الناتان وقل لي بلا قفك استيبس بير نغلو إلا أنا نقول دادال كيلو كمبيت ستومين عيد لكن من وضع شغيرنا جاي نقول لهم أنا دردارا إذا كنا دردارا ميا دردار كعب وضان نك استوى إلى وحنا جيو كما سوى لا نشقي لكن هذا شيء جدا إذا كنا بحاجة جناية لو حقا من بيزار ركع قص سردار إسامة ركع وجاء دم الله إذا ما مش تفعل هذا ما حنا كنا دردار ميا إلى المطهان وما تكسب من دم الله أي جوده هيك كسبه يسوي يقول بقاعد وما تهدين الله هي كويشن سبحانك لها وعدك way gudaha ka boqorsan tahay waxa alla waxa gaari karays ma jirto ummad ba ummada ay iskaga xidhan tahay waa inay jiraan waxa wada ilaalinayna oo biir geeda way jirtaa biir geeda daas ku noqonayaa Soomaaliland sida wuxuu noqon lahayd ee meel baan lahayn taasi inay inoo noqoto mabda'a kaliya ee ku wada shaqeyn yaa waxa ku talinayaa وحويان تذكر إنك في سبلاً يوم آدم هذا عبد القادر وشجعي برجعته وشرط ولا قبل قيو أنا قصد أحسن على مقر ديال إن الحسوس تال مو يان مالك قلوب حزب كم كارو عن كف شراك على ليال سبحان الله ندلو كقر ديو كم قد بيس لكن دورة شيء قد بيس دورة شال كلا يان كيو لا تبارلو كلام وطبارين سنة تصوصل لأول كي سنة تقول لها هنا على دبر إنا فرسمنا وايبي نتقول لي سيوز يعني هو وايبي وحكروا جعل هاي هويك اللي هو أوكر تبلوي أنا قال له وسيد واحد يقول له فوق فوق ما دنيا كابي يدل ربنا فاطمة جينا فوق فوق ما دنيا آت أنا ربنا فاطمة جينا بركة سوا بشي كينا كينا ورجينا وهوين كينا بركة ديما هاي اللي جينا نسينا وين وين هذه النبذة كسبوا
Maria. What are you glad that the Greek is the
booskiga oo nisiya dhexday marka annaka waxba naguma hadhin laakiin deegaanka ku xiran tahay rajo badanna waa qabnaa inay dhammaan doonto waxaad moodaa shir kale meesha ka loolooranaya nairobi intaas uun inta dibi loo riixaysay tahay laakiin rajaheennu aad buu dhow yahay iyadoo kuwa keliya maahina meelo badan rajaa ka qabnaa laakiin ma jecli inaan iminka suuqa dhigo oo maaragtaanay dhibaatooyin ayaa inagaga imanayay meelaha dabadda ah taasina waxay doonayaan waddankeennii inay wax ka bedelaan oo khaasatan qolada jaarka ah ee bariga inaga xigta sideeba ugu tala gasheen inaa wax kaga qabataa horta bari dhowarow dhaho waa kii axmedda ka hadlayay cabdina ka hadlayay waxaan filayaa hawshaasi inay iska soo gabagabooyso waayo cabdillaahi yuusuf waxa uu wado wax de afrika haddii lagu isticmaalo afrika xuduud ma yeelan mayso xuduud qabyaaladeed afrika in laga samayn doono malayn maayo markaasaaaalam kalayn badan waa kala hadalay waana lagu qanacsan yahay waana loo sheegay cabdillaahi yuusuf inuuna dhulkaa shaqa ku lahay dadkeenna soo iyo dhulkaa ku noolina majoritigoodu waddankooga somaliland ma aaminsan yihin ee wax kale ma aaminsan madaxweyne su-aasha kale waxa weeyaan waxa xogwaran aan ku maqalay laba gasiiradood oo maraykanku way naga degay oo dalkeenna ka mid ah oo arrintaa ka dambeeyo madaxweynaha jabuuti arrintaasi noroon waxba kuma jiraan laakiin maraykanku haddii noobi lahaana ma dejin lahaa su-aasha kale waxa weeyaan maxaa ku koobay madaxweyne dhaqaalihii somalilan magaalada caasimada ah iyo magaalooyinka galbeedka inba waxayna tahay buu weydiinaya ceebna male anaana ka jawaabay waxaan leahay dhaqaalo ku kooban galbeed iyo hargeysa ma jiro ee dhibba magaalo kuka wuu ka dhistaa caasimada reer burcaa ugu badan ragga daalaha ka dhista hargeysa madaxweyne su-aasha kale waxa weeyaan waa maxay siyaasadda ku wajahan iyo sida wax looga qabanayo arrinta ka taagan bariga somalilan ee burcada hubaysanay ay qabsatay waxay la tahay su-aalaadkii intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa iyadoo wakhtigii ayaa walaalayaal inagu dhacay inta badan su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan haddii aan soo koobo sidee af ingiriisigu ku qoray wuxuu yidhi how do you assess the budget for ministerial department and whether this transparency for taxpayers waxa weeyaan sidee aad u qorshaysaan dhaqaalaha iyo miisaaniyadda wasaaradaha taasi wasiirkii lagu joogaa markaa soo saarnana joornaalada ka akrisan doontaan iyadoo gabogabo waxay la tahay waqtigii ayaa inaga dhacay gabay calanka ah raali ahaada nin yar oo dhalinyaro ah oo ka mid ah gudda qabanqaabada ee xafladaha soo qabanqaabiyey ayaa isku soo gubarilay gabay saddex daqiiqo oo calanka ah
Thank you.